aabo. Aabe Allah. Sidee tahay? Caafimaadkaaga? Waan fiicanahay aniga. Aabe haye. Waa qurux badnaatay ayaantan. Maxaa kugu dhacay riyahana? Waa cayishiyadi. Soo imi jeedaa xanuunsadan oo aabo. Adigu dabeecad waxaa leedahay, markii caafimaad qabtidna waa caato weey, markii xanuunsantahayna waa cayilay. Ha aabo. Si kale caafimaadkaaga? Waan fiicanahay. Ay jeedaa. Ha aabe ah. Soo xawda ninka abaniya, soo xawda adig ma karo xadhaade abe wadis ninka intu ku yid khawlaa intu ku laada sanad miya qofka ya abaniya ya rasuulullah soo xawda adig soo ma dhin ninkan wa walaalkay abe waa ninkan kale ka duceysano abe waa dhin soo ma dhin waa abe qofkan abe waa dhin soo ma dhin khawlaa intu ku fiirsana la sheenaan ku dhahay qofkan waa abe jawaabo ana la rajaan سيفي انا ملعب وخمس دون تالي قلت لك هذا جوال فلاش انت يكون شرطي انت على وشك هذا جرتا مركاد اسكو درتو وانت نيتك هذا قرن عاد كل رفتو ايو انت حالي عاد كسو حتي مركاد اخي وسو اسكو در كوغا سيدا دون توقاضو يا بدنا kale wadaadka markii labadeen oo niskeeni ka ahay soo imaneen magaciga nadba maxamed axmed duwaye hadda adiga inta qiimi yarka abu adiga riima ku jirtaane san adigu qaldaysa aniga gabar kale oo iyag ma qabtaa adi wadaad ma tiri ha wadaad iskeeni ka ahay ma tiri ha aniga ayay ma tiri ha gabadhaydi adiga ma qabtaa macna ha ayada iyo aniga ama ku waydin adiga iyo ayada miya ha oo u dhiganta ayada iyo adiga ha wadaadkii soo qabo marka wadaad ah wadaad maxaa weydiinay walaalkaaga keenay waa kan weydiin Francis Chapa kiye Chaplasis Chaplatis Chaplat yaas ching chanka chak ching chanka chak ching kap kap ching chanka chak chiki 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 chak Chaplasis haye waxa la sheegay inaad sheer noqotay haye waad noqotay qaali nimanka iyo naagaha isku mahriya aniga ma ku weeyeen arintaas goormaad ku soo biirtay Chaplas ha baba aniga weligay inaan dad kale furo maahan waxa isu geeyay mala arkin yaa inaad u hayaa si amal waayay akh ijoq Chaplas yaa si amal aniga waa saxay ubir irhub ubir ubir haye nikaaha oo Chaplasiska waxaad ku daraysaa jacaylkaaga waxaad u qaybinaysaa jacaylka beenta ah oo aad iska dhaadhicisay waxaad u qaybinaysaa ama ku dhufanaysaa hanqaltaagaaga oo beenta ah oo sal iyo raadka aan ku dhisneyn kulligood markaad isku dartid ama aad isku qaybisid sidaad doonto qaado laakiin Chaplasis intaad waa ku furantahay fasaxaad meesha doonto ka bax waa bixi karaa mayno haddaba duksi qurbanka joji abba war idin ma waxana joji joji qurbanka joji joji iga bax kulligii guriga iga bax saado ya suga suga ha gurigaaga iga bax gurigaaga gurigaaga wariyaadi gurigaana may alaalin alaalin ana jinkii saaxiib joog gaabin again warkaaga igu soo celisaa kala adiga igu soo wad gurigaaga iga bax gurigaaga ha kan maxa aan talanay miya ma saa waa gurigaaga iga baxa warba ka dambay ya anaga ka dawayelan ya ikadi haye kani waa filkeed kuur si gurigaaga iyo maskaxdaadu taan tahay baan ku waa aqligaagu joog aniga ha laftirkaaga aniga ha tusin hadda ka saara ya ka saara ya aniga ana saara ka saara ya ka saara ku bilaaw ana saara واته واته اول شيء تسمع يا
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. البشير اي عافمات كاغا وهو ناكسن هاي كرسي انت لك دكسو حبت هذا كور لك خاضو مكي شانا هو ايو عصبية ولي ما عرقاني هاو هوا شانا عان لو ذكونا ايشان تواي وحانكو حساب تماين انداري ناس ايسو امرتاي مركب حسير ما دام اقامنتا كوراستا وبتسو وحاليري حلو لسو قوي حرار لكينو محوما حيركي حمر ييلي واي ساس لين اسكوت نعطى فريس واكسي عندنا فريس بنا البشير ان ما انتو اصدى راتي واللي قال حافظة سوى مقارن مركا ان وحان حسابي كرا ان ما انتو هي اتحافظة سوى قارتي دان لي اي نايتاي ما دام دان لي لوذيه مركا سوى دوو كدبنا مراد كاو كوان راي اذو ما اتسان البشير ورتني ودانا قلدنين مقعاقين وهيان جعل بيتي بوداي بابا حاجي صح اقوان وين اقول لي مرك انا واكو اقانا البشير انت اتقان دو سغاش اسغال لو دري مقراني ساني اللي رادو خالد شريف شيخ انك اسم مقراني سابي خالد شريف شيخ الله هيك الله وديك ياسين البشير نيو هل سؤالا ربا انا كوي دي كوريا سيدا دا بس ديت كنت كنت هل جوابا ربا انا كاسيو البشير كوريا وحان كنت دقنا هاي سيدا عن كنت دقنا هاي او نين كوريا سيدا دقنا جري اس كنت دقنا هاي عن كنت دقنا هاي قرطة نيو سودو كوريا نين باشيغان اي او كوكوسو دعوي ان ادحوك ادوك الدقنتاي او ادحوك ادوك قبستي محاك جري ارين تاس ايال اني سو قيرت ماركا ايشي واربحني قصيبا تاس اول كاسي البشير هرت قريغان ادارنتو كوشيغو هينك مقالي كرو ات الى شيغ كرتنا مالي
cid igu tacweysan kartana male cid igu qabsan kartana male cid igu haysatana male cid milkiyadiis anaale ina dhihi kartana ma jiro caawiya maan la helimayo waxaan ka wadaa anaa degan gurigan waxaana ku deganahay sidii oo loo tago waa deganahay waana deganaa jiri waana deganaanaa waana deganahay haddaana deg waa deganahay albashir inaad degan tahay anigaba waan u jeedaa oo indhahayga ayaa ii macalina dariskaagana way u jeedaan in aad degan tahay balse waxaa loo baahan yahay sidaad ku soo degtay caddayntaadii dokumentigii sabarloogi guriga dhammaan waxaasoo dhan oo caddayna ayaa lagaa doonayaa qabdan khalaqa jaakhulubta xadir muxuu beledan madaxa guduudan dhaamus anigii la hadal feebkan waxaad igu soo saartaa warkhadii gurigaygan gurigaygan oon aniga leeyahay oon aniga leeyahay xaqu leeyahay cidna ilaheen abaawotoma gurluwela awdhan muxuu aad beledan madaxa guduudan dhaus aamus anigii la hadal feebkan waxaad igu soo saartaa warkhadii gurigaygan gurigaygan aniga leeyahay oon aniga leeyahay xaqu leeyahay cidna ilaheen abalqabo orijinaalka waa kan koobiyahana waa kan wax isku qasan male adiga le ilcawo ay ku gelin maxaa yeelay awoota awootoy guri ma lagu helo habartii habartiina fili ma lagu listo anigu waan qanacsanay okay balse midaan kuu sheega hadal iyo hadal maalaayacniya iyo waxyaabahaas aniga ima gelayaan caddayn un baan ku qanci kara adeg ku taala hoshaas albashir adeg ku taala aniga waxayga cadiyin balse midaan kuu sheegayaa aniga weli baaritaan ayaan hayaa kiiskan sidaan anigu ma harin adeg ku taala hoshaas waa isku soo noqonaynaa macasalaama wadaraale tuwafaasha wadare albashir lakiinse maskiin dhibaataysan maarki karo wii kaalmeeya o khayr allah kusiiyo khayr qarmuun haddaana laba ku kala jarin laba haddaan
dhibkaasaa anigii u dhacay dadkan si xun ayay galeen naagaha way sir badan yihiin khiyaanadoodana ma laga kabsado dadkaas way imaanayaan intaygu maanayaanaag ma laga salgaaro way dilayaan dadkaas may dhaafayaan waa dilayaan sanka anaga maxaanahay dadkaas may dhaafayaan marnaba intaygu maanayan kadibna way dilayaan intaygu maanayaan khadarkood ma dhama dadkaas.